مناسبة لغو أبالمرين أي قار كميدا حبناها في الفرعون أي قيبتا كاة دادال لذا بليع سوحل انتا مقالادا دو سمريبي عاصمة دولة قبلات كجيل مدوك أي يكو كل مين قار كميدا بلشدا كردقان مقالادا سي أو أي وداقين وحيابها يكو قبتين برامش كايس حلقان أو دوركي بلودة يقدم بي كودين ديقانا دا دولة قبلات كجيل مدوك غارهانا مقالادا عاصمة دو أه جيل مدوك أي دو سمريب qaar ka mid ah xubnihi dhalinyarada ahaa iyo masuuliyiintii ka qayb galay kulankan ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyay masuuliyiintii kala duwanaa oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi iyo xubnihiisa golaha wasiirada oo wax badan ka qabtay caasimada dhuusamareeb ee Galmudug waxaan markaa ku celinayaa deegaankii ku baahan shaqadii oo noo qabiya ah ayaad naga tagtay insha Allah dadku de meel walba la kala tagana xiriirka iyo isla socodka iyo dhameystirkiina meesha joogtaan kaaga rabnaa hadii Ilaahay yiraahdo inaad naga la shaqeyso hadii Ilaahay yiraahdo dhismaha wadooyinka ee maanta ka socda xaafadaha kala gadisan ee dhuusamareeb oo ilaa 6 gaar iyo qaar kooda ay dhamaadeen qaarna ay hadda gaba gaba marayaan aniga marka magacayga iyo kan maamulka ku hadlayo Cabdi Kaafi waxaan rabaa inaan ku yiraahdo wiilba si gaar ah aniga wakiil uga ah gudoomiyeyga macna Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geed Qarow marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadaalka dhalinyarada oo Cabdi Kaafi ugu horeeyo iyo saaxiibadiisa aad u faraha badan ay ku jirto ogaasadeena sharafta uga xeegan iyo dhalinyarada degmadan iyo guud ahaan Galmudug inay sabab u noqdaan dowlad wanaagsan oo dadkan iyo deegaankan la yiraahdo Galmudug u dhisan Ilaahay idinkii wasiir ku xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Galmudug Maxamed Nuur Diini ayaa dhammaan bulshada Galmudug u jeediyay inay ka qayb qaataan dhismaha iyo bilix soo celinta magaalada Dhuusamareeb طبعا wasiirada awl meelaha ay kasoo taagtaageeray jireen laakiin badalka waa qaadeen waxa hadda ka dambeeyay adii Ilaahay aniga runtii xaafadeeda meelo waxaan u mar jiray iska qeyreysan hadda wadaas dheer aan isku sidaaya oo dayax muxuu ahay aan isku sidaaya ma sha Allah wax aad iyo aad wanaagsan waaye bahda u tigi doontana beesada ka soo qaad Cabdi Kaafi bahdan la joognaan anaga ka qaadin adii Ilaahay aadi aadan kugu mahadcelinaa shaqada qabatay waxaan leenahay ha lagu daydo ku dayasho wanaagsan Cumar Guux Warbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya